Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa kormeer ku maray suuqyada iyo hadhuudhka magaalada Hargeysa, waxa uuna xog ka dhageystay dadka ka ganacsada suuqaasi. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faisal Viva. Qorshaynta waa lixdii barkii subaxnimo ee saacadda geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Waqtigan oo kale magaalada Hargeysa waa xilli hore marka la barbardhigo waqtiyada kale kulaylaha. Kumanaan ka mid ah shacabiga magaalada gudaheeda ku nool ayaa subax kasta waqtigan oo kale u soo kala jarmaada islamarkaana ku kala foofa shaqooyinkooda maalinimo si ay ula soo baxaan dhaqaale iyo sidoo kale quuta daruuriga maalinimo ee ku quudinayaan qoysaskooda, gaar ahaan haweenka oo la tilmaamo in door naxdin kaga jiraan nolosha maalinimo ee qoysaska. Halkani waa suuqa Waaheen ee Faras magaalada Hargeysa oo subax kasta u soo shaqo tagaan boqolaal ka mid ah haweenkaasi, kuwaas oo quuta daruuriga maalinimo ee qoysaska ka soo kaleen diyaarintooda kasoo ku foogan shaqo maalmeed aan inta badan la tabin doorkay kaga jiraan bulshada, waa diyaarinta adeega cunto ee qoysaska kale ee ku nool magaalada Hargeysa, sidoo kale cuntooyinka lagu quuto hoteelada, kuwaasoo dib u sii iibiyaan khudaartan oo isugu jirta mid ka soo kota dalka gudihiisa iyo sidoo kale mid ka timaada dalka dibadiisa. Ayaa sida dadkan yihiin kuwa ku faraxsan shaqadooda maalinimo ee ku foogayeen. Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa isla saaka booqday suuqyadan si uu ku kurgalo xaaladda dabta ay ku jiraan bulshada ku ganacsata suuqyadan, gaar ahaan goobaha khudaarta. Intii aan wasiirku soo aadin goobtan, wuxuu waqti nasasho kula qaatay qaybo ka mid ah bulshada maqaaxida taariikh aan faca weyn ee Tiyuub ee Faras magaalada Hargeysa, waxaana intaa kadib u soo booqday halkan, iyadoona goreynba ay ku qaabileen islamarkaana si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinka tirsan ururka Iidaan oo horkacaya gudoomiyaha ururkaasi Abdifataax Axmed Maxamed. Xogta dheeriga wasiirka sidoo kale saraakiisha kale la socotay uu ku siiyey halkaasi Kasoko, wuxuu mid u dulgayay goobaha khudaarta lagu iibiyo iyo sidoo kale goobaha ay ku soo degaan, halkaasi uu haweenkii tirada badnaa ee ku ganacsanay dhankooda wasiirka uga warameen caqabadaha haysta iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee dhankooda filayaan in uga bixi karaan, iyo sidoo kale waxay u baahan in dowladdu gacan ka siiso islamarkaana laga caawiyo. Qaybo ka mid ah dadka suuqyadan ku ganacsanaya ayaa dhankooda dareenkooda ka dhiibtay aragtidooda ku aadan muddo ka badan 7 sano oo qaarkood halkan ku ganacsanayeen in taariikhda markii ugu horreysay ay arkaan, iyadoon la sii ogeysiin wasiirka horumarinta beeruhu Dhex Mushaax iyo qaybaha kala duwan ee suuqa waratada Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo dhageysanaya oo sidii hadalkooda u dhigeene dhawaaqyadooda iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan. Ma jirin tabashooyinkooda iyo sidoo kale cabashooyinka ay qabaan goob ay gaarsiiyaan korintan wasiirku iman marka laga yimaado urada dhankooda u shaqeeya oo mararka qaarkood mas-uuliyiinta ay khuseyso u gudbin jiray cabashooyinka ay qabaan shacbigan. Horta Ilaahay baa mahadle. Maanta halkanta dhiga dhexeeda wasiirka noogu keenay intii aanu joognay, weli maanta ka hor wasiir beereed maanu arag. Marka horta waxay noo tahay taasi muhiimad iyo kalsooni aanu beeri u hayna maanta, annagoo beeraleydii iyo dadkii wax ka cunay wuxuu ibinay intiiba ka kooban. Marka taasi horta waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaa waqti kalka dambeeya in beeruhu waddankaba ku filaadaan, maantana iminku waan siinaa kaabashka shayaad maan faraasiyada si. Gudoomiyaha ururka khudradeed ee Iidaan ee suuqa Waaheen Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa dhankiisa wasiirka u mahadiyay. Marka aan dhex joognaa wax hooyo bartami suuqa Waaheen, waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa wasiirka beeraha oo runtii aanan weli arag intaanu shaqaynaynay wasiir beerood oo cadiisa noogu yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka. Haddaan taa dhaafo, maanta waddankeennu wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd, maadaama muddo 15 sanood aan dhex taagnaa suuqa. Waxay tahay fursadii ugu wanaagsanayd ee sanadkan muxuu ahaayee waddanka ay kasoo go'an khudaartii dhammaan, kaabashyadii, qadshiyadii, barbarooniyadii. Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa ka dareen dhiibtay socdaalkiisan kala hadda ee saaka uu ku kuurgalay xaaladda suuqyada khudaarta ee magaalada Hargeysa. Runtii saaka waxaa nimnimo suuqii ugu weynaa ee caasimada Hargeysa, oo suuqii Waaheen waa suuqii inta badan lagu soo rogo khudaarta dalka kasoo go'da. Runtii waxaan imiday sababta aan u nimnimo aniga agaasimaha waaxda muxuu ahaay Fidinta Maxamed, waxaan u nimnay inaan u kuurgalo xaaladda ay ku jiraan dadweynaha aan mas-uuliyaddeeda anagu hayno ogaa wasaarad beer ahaan, si aan u ogaano bal khudaarta dalka kasoo go'da iyo khudaarta dibadda inagu timaada saameynta ay ku leedahay. Magaalada waxaan aad iyo aad maanta ogaanay in khudaarta dalka kasoo go'da ay aad iyo aad u badan tahay, wanaagsan tahay, kafeeniisana ilaa si markan dadkii wareysanay dhowrka bilood dhowr biloodna ay naga dhinaanayso. Marka waxaan doonaynaa gudoomiyaha ka wada shaqeynna sidii isku filnaashaha dhinaca khudaarta sanadkan aan u buuxin lahayd, iyadoo khudaarta imika waddanka taalo oo dhan ay tahay khudaarta waddanka sanadka kasoo go'day, dadkuna ay marag fureen in sanadkani khudaarta dalku dal u kacay oo kor u kacday, oo dhiirigelintii ay wasaaradda ka heleen iyo wacyigelintii badnayd
وزیر که اینسی دوکل سرکی شیکلی ویلی نیسی کلی یکومه ایکان سوق خودار تا وحی مر کلی او سو جایز دین یکو اک تو دمال یا سوق او گار تا دیگر تا سبح کستا داد تیرا بادان ایه سبح کستا حلکن کلا سو بحقو تدروری گودا وحنو مر کلی وزیر کو کور گلی تبشوین که اینسی دوکل عبشوین که قبان داد کن سو کنم بدمید او تولیستاگی گو بحی کو کنه سنیان داد کن او بادان هاوین کو degeesiga xogaha iyo sidoo kale isweydaarsiga aragtida kala duwan ee wasiirka sidoo kale dadka halkan ku ganacsanayay dhankooda iibinaya xarurka noocyadiisa kala duwan oo badan ka kasoo go'a dalka gudahiisa kadib wax wasiirku u soo boqolay halkan waa duuleedka magaalada Hargeysa ee markana ay ka binaysan tahay mid ka mid ah warshadaha farsameeya xarurka ee markana u beddelay badooda dib loogu isticmaalo quraacda subaxnimo ee qoysaska qaar halkaasii uu wasiirku soo maray waxyaha kala duwan ee warshaddu ka kooban tahay gaar ahaan goobta kaydinta warshadda soo saarida iyo sidoo kale goobta lagu kala haadinayo xarurka maxamed abdikariin maxamuud asaasaha shirkadan u gaarka soo saarida badooda ee lagu magacaabo wadan ayaa dhankiisa wasiirka sharaxaad ka siiyay markana uga mahadceliyay socdaalkan kadisada ee saaka uu ku soo maray waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo maanta soo gaaray xarunta nagu soo gaaray xadda wadan milling factory wadan milling factory waxa weeye warshad soo saarta haruurka taasoo haruurka ridiqda markana package gareysa markana package gareysa sidoo kalena delivery ku sameeyso dhammaan tukaanada geysa alxamdulillah waa ilaahay mahadi maadaama oo ay imankana soo gaadheen wafdi ka tirsan xukuumadda Soomaaliland kuwaasoo indhaindhaynaya dhammaan wax soo saarka waddanka taasina waxay noo sii kordhin doontaa inaan laftaydo annaguna dhiirigelin aanu sii helo si aan wax soo saarka waddanka aan ugu sii dhiiranaano aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku booqashada nagu soo booqday halkan shukran budada ee wadaniga ah ee wadani oo runtii aan dhalinyartan isku xil qaabeen anuuna ka wasiir beer ahaan waxaan go'aansaday inaan soo arko oo aan bal eego shaqadooda iyo qaabka ay wasiirku u socoto runtii aad baan ugu faraxsanahay waxaan arkayaa dadaal badan oo runtii halkan ka socda oo weliba ay sameeyeen shaqo abuur maanta waxaan go'aansaday runtii inaan imaado si aan maartaanay hawsha qayb inagala qaadano runtii wixii wasaaradda beeraha ay naga xidhan annaguna ay nala qaban doono insha allah ka wasaaradda beeraha waxaan anagu diyaar u nahay sanadkan in wax soo saarka dalkan aan kor u qaadno waad ogeydeen sanadkii dhaweyta waanu bilownay bilowgaasi halkeenu doonayna manu gaarin laakiin wadadii baanu cagta saarnay